hay'adda khayriga ah ee Al-Huda ayaa 80 qoys oo ka mid ah dadka danyarta ah ku dhaqan deegaamada Karinka iyo Gumrahaanga u qaybisay deeq raashin ah. Deeqdaasi raashinka ayaa waxa si weyn uga soo shaqeeyay xildhibaan Mustafa Axmed Cabdillaahi Khayre iyo muddooyinkii u dambeeyay isagu oo kurgalka xaaladaha deegaamadaasi halkaas u tagay isla markaana dadkaasi u qaybiyay deeq biyaha. Waxaan halkaas ka hadlayaa Abubakar Cabdi Xaaji Dirir, Xasan Aadan Jancade iyo Madar Xasan Qowle, kuwaas oo ka mid ahaa dhalinyaradii loo soo wakiishay qaybinta raashinkaasi. anoo fowkiilaha hay'adda Al-Huda iyo xildhibaan Mustafa Axmed Cabdillaahi Khayre oo dalka booliska ku maqan halka waxa soo gaarsiinay 80 qoys raashinkood raashinkaas waa raashin dhammaystiran oo bariiskii iyo badeedii iyo sonkortii iyo caanihii saliiddii shahna labaanta ku jira hay'adda Al-Huda ayaa khayriga ayaa ku deeqday oo ugu deeqday dadka deegaanka waxaana ka shaqeeyay oo soo dhiraandhiriyey oo dadaal badan geliyey inay suurado maanta halka lagu qeybiyey aad dadaal badan geliyey xildhibaan Mustafa Axmed Cabdillaahi Khayre. Waxaan joognaa tuulada Gumrahaangeeyo, waxaan ku qeybinaynaa deeq raashinaha oo ay ugu deeqday degmada iyo deegaanka hay'adda Al-Huda. Waxaan u mahadcelinaynaa Sheekh Cabdallah Habiib oo ah madaxa hay'addaas iyo gariiqan Mustafa Axmed Cabdillaahi Khayre iyo xildhibaan gariiqan Mustafa Axmed Cabdillaahi Khayre oo ah ciddii ka shaqeysay xildhibaankii ka shaqeeyey sidii deeqdaasi dadka deegaankan usoo gaari lahayd. Guud ahaan hay-adda iyo maamulkeeda iyo xildhibaanka Mustafa waan u mahadnaqaynaa. Oo ka soo shaqeeyey kadib markuu bandhigay baahida dadka deegaankan ku gadaameen iyo abaaraha iyo dadka xoolihii ka baxeen xildhibaankaas uu gudbiyey hay-addaas uu qaybato aan diray hay-addaas oo si macquula uga soo jeedisay raashin ku filan raashinkaas oo kuwalaanku xurmada oo dhalinyarada tiimkana uusana loo sii waqtay si aan u gaarsiinay bulshadii loogu talagalay. Sidoo kale qaar ka mid ah dadka ka faa'iidaystay raashinkaasi deeqda ah iyo sidoo kale waxgaradka deegaankaasi ayaa si weyn ugu mahadnaqay hay'adda Al-Huda iyo sidoo kale xildhibaan Mustafa Axmed Khayre oo ka soo shaqeeyey deeqdaasi raashinka ah sidii ay u soo gaari lahayd deegaankaasi. Ilaahay baa mahadle, ilaahayna abuurtay baa mahadle, goobtana soo keenay waa kaloo jirta raashinkan dhammaystiran ee uu noo keenay xildhibaanku ee ka soo qaaday hay'adda la yiraahdo Al-Huda xildhibaan Mustafa Gariyaqaan. waxa weeye iyo waxay mudan yihiin mahad. Waxaan u mahad celinaynaa qolyahan caawimada keenay uu ka mid yahay hay'adda Al-Huda iyo xildhibaan Mustafa Axmed Cabdillaahi Khayre oo aad dadkii soo dirtay dadkani waa tahay run oo abaaro ay haystaan ay tahay baahida iyo dhulkiisii waxaa ka jira markuu eegay xildhibaanku ku dhacdhacay hay-adaha iyo dhulka caawimooyinku ka baxaan. Waxaan leenahay waa mahadsan tihiin. Waxaan halkan mahad ballaaran ugu celinayaa oo aad iyo aad aan u ammaanayaa hay-adda Al-Huda iyo xildhibaanka maxaana firfircoon xildhibaan Mustafa Axmed Cabdillaahi Khayre iyo oo aan ugu mahad celinayno raashinka dhammayska tiran oo na soo gaarsiiyey raashinkaas oo ah 80 qoys raashinkood. Jaamac Boodacadde, warbaahinta qaranka Somaliland. Aynaba.